ciidamada difaaca cirka ee suuriya ayaa ka hortegay weerar gantaal oo israa'iil la beegsatay aagga koonfureed ee dalkaasi, waxaana ku nafwaayay ugu yaraan hal askari oo suuriyaan ah. Wakaaladda wararka ee dalka suuriya ee Sana ayaa sheegtay saaka wararkaasi, iyaduna soo xiganaysay la wareediyo militari. Abbaaro 12:50 habeennimo ayaa cadowgeena Israa'iil ayaa weerar cirka ah oo ay ku fuliyeen dhowr gantaal ku soo qaadeen dalka, gaar ahaana aagga jihada Golan High, waxayna beegsadeen meelo badan oo koonfurta ah. Sidaasi waxaa daabacday wakaaladda Sana oo xiganaysa ilo wareedyo militari, waxaana ilo wareedyadu intaasi ku dareen in nidaamka difaaca hawada Suuriya ay ku guuleysteen inay soo ridaan inta badan gantaalladii lagu soo qaaday weerarkaasi, kaasoo ay ka dhasheen khasaare ah dhimashada hal askari iyo waxyeelo qalab militari. Tan iyo markii ay dagaalada sokeeyay ka qarxeen dalka Suuriya sannadkii 2011, Israa'iil waxay qaaday boqolaal duqeymo ah oo ay ku bartilmaameysatay gudaha goobaha ay dowladdu ka taliso sida Dimashaq, balse inta badan xukuumadda Israa'iil ayaa ka gaabsatay howlgalladaasi amaba maba qirato. Horaantii bishan, militariga Suuriya ayaa sheegay in diyaaradaha gantaalka ee Israa'iil ay gantaallo ku garaaceen dekedda Latika, kuwaasoo waxyeelo u geystay shixnado ku jiray kontaynarro, balse aan khasaaro nafeed geysan. Dekedda Latika ayaa ah goob muhiim u ah dalkaasi, waxaana inta badan la isugu keenaa waxyaabaha laga dhoofinayo ama laga soo dejinayo dalkaasi ay colaaduhu naafeeyeen. Dabayaaqadii bishii Noofeembarna, weerar gantaal oo Israa'iil ku qaaday galbeedka gobolka Homs ayaa sidoo kale lagu dilay 5 qof oo Suuriyaan ah, sida ay sheegtay kooxda la socota xuquuqda aadanaha ee dalka Suuriya. Waa Khadir Gowdhame, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.